halkan oo golaha wakiilada Soomaaliland waxa maanta kulan ku yeeshay gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada iyo wasaaradda maaliyadda kulankaas kadib waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo wasiirka maaliyadda Saad Cali Shire maanta oo ay bishu tahay 28 bishii 7aad waxa 29 bishii 7aad waxaan isugu nimidnay anagoo ah guddiga joogtada ee golaha wakiilada iyo wasaaradda maaliyadda meega kala duwan oo hoggaaminaya wasiirka maaliyaddu mudane Saad Cali Shire shir is-xog wareysi ah iyo isla eegid waxaad og tihiin in waayadani dambe arrimaha miisaaniyadda oo kale ay ka soo noqnoqdeen is-celcelin iyo isfaham la'aan yar ay ka jirtay marka sidii aan u xalin lahayn inaanay taasi dib u dhicin maadaama aanu mas-uuliyaddii wada leenahay oo ay annaga naga dhaxayso wixii khilaaf si aanu u sii xalino oo haddii ay tan maanta ka timid ee dambe aanu saxi lahayn ayaanu sugo nimidnay aad baanan uga sheekaysanaa arrinka aad baan u rogrognay inuu lafagurnay kollayna waanu isla garanay sidoo kale waxaanu warbixin uu naga siiyey wasiirku arrinta dhaqaalaha ee dalka ee guud kollay wixii anaguna aanu talo ku kordhinaynay waanu siinay intaan isugu nimidnay intaas ay ahayd waa si fiican baanu isla fahannay aad baan u mahadsantahay aanu ka wada hadalay gudoomiyaha runtii yidhi waxaanu golahaanu nimi halkan inagoo ka jawaabayna martiqaad ay guddidu noo samaysay waxaan ka wada hadalay saddex arrimood waa xaaladda dhaqaalaha inna waa xaaladda miisaaniyadda inna waa wada shaqaynta arrinkaas si fiican buu noogu dhacay waxaanu ku soo gabagabaynay in haddii aanu nahay anaka wasaaradda maaliyadda aanu golaha si dhow ula shaqayno insha allah mustaqbalka aad bay u mahadsantahay.